kulowacaano wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeye soomaaliya waa maalinimo khamiisa taarikhduna ay ku beegantahay afariyo labaatanka bisha oytobnaad labakunabatan iyolabada qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a dagaal xoogan oo ka socda gobolka shabeelada hoose ciidamada dowladda federaalk oo weerar qurshaysan ku qaaday goob ururka al-shabaab ay isku uruursanayeen khasaare xoogan oo labada dhinac baa soo kala gaaday iyo weliba gacan ku-haynta deegaanka sabiid oo dagaalka uu ka socdo ayaan idiinsoo gudbin doonaa marrunba in taliyaha nisa uu weerar ku qaaday mas-uuliyiin kusugnaa magaalada muqdisho maalmihii ugu dambeeyeyba cabashooyin ayaa kasoo baxaya magaalada muqdisho weeraro qorsheysan oo ay fulinayeen ciidamada nabad sugidda iyo weliba ciidamada duufaan iyo ciidamada sirdoonka qaranka kuwaasi oo la sheegay inay ka amarkaataan taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka nisa mahad salaad faahfaahina dheeraada oo kasoo baxaya deegaanada ceeldheere oo xalayto ciidamada macawisliydi ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ay kala wareegeen ururka al-shabaab tiradii ugu badnayd oo halkaasi ay ku dileen ayaan idiinsoo gudbin doonaa dowlada federaalk soomaaliyana markii ugu horeysay waxaa ay faahfaahin ka bixisay hakadka kia قاضي كعذون كيش يقولي بتجعل كي أي وذين على مدى حوكة ذلك الصومالية اللي يقولي شري إيه بذني علي يا سبب الله يا عبلة أو أي إن أي كتب بسي إن حكت أو كوي معذو كي أنا اللي يقولي شري الشباب للشباب يقولي بعد عيش حل بيا سيفري أو هري ولا سو شقي هري محمد عبد فرماج وكان حزب نبض إيه جديد أي حد تذا أو تجيفري مع هري إيه تجعل كنا وربحي يجي تجعل ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo waliba kuwa macwisleyda goobaha ay ku sugan yihiin ee ururka al-shabaab ay kala wareegeen ayuuna si toosa uga soo waramay wuxuuna war kasoo saaray dagaalka lagula jiro ururka alshabaab iyo xaalado la yaable uo halkaasi uu ku soo bandhigay yaasin farey ayaan idiisoo gudbin doonaa dhinaca kalena dagaal dhimasho iyo dhaawacba geystay ayaa kasocdo waqooyiga magaalada gaalkaca iyo saansaan qolaadeed iyo weliba dadka deegaanka walaac weyn ka muuje ciidamada kusii qulqulahaya goobta uu dagaalku ka socdo iyo xaalado cakiran oo halkaasi ka jira ayaan sidoo kaleto warkeena ku eegi doonaa filla soomaaliya oo diyaarisay qorsha halis ku ah cabdicasiis laftgaren iyo arimaadagoo halkaas ka taaganayaan sidoo kalet warkeena dinku soo gudbin doona waxaan gebi ahaanba warkeena ku eegenaa xogihii ugu dambeeyey ee dalka soomaalia dagaalada socda iyo weliba qurshaha filla soomaaliya ay doonayso in maamulka cabdicaiis laftgaren iyo weliba maamulkagobolka gado xididada logu siibo qodobaa aahfaaaaad warkeena kaga bogan ooneed balse waaas adauadsoogaaqaoaragtinogue qybtaomtgonagso bmimadjoogitaan mahadsannaynu ku bilownay ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ayaa howlgal qurshaysan ku qaaday deegaanka sabiid oo katirsan gobolka shabeelada hoose halkaasi oo ay ka war heleen ciidamadu in ay isku uruursanayeen ururka al-shabaab weerarka ayaa sidii ay u qorsheeyeen ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ay ugu guuleysteen waxayna halkaasi kusoo bandhigeen labaatan xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadki halkaasi isku uruursanayso ay ka dileen gudoomiyaha deegaanka sabiid oo ka tirsan shabeellada hoose ayaa ka hadlay xaaladda halkaasi iyo weliba sida ay uga war heleen xoogtana ay u heleen in ururka al-shabaab ay halkaasi isku uruursanayaan wuxuuna sheegay in dadka deegaanku ay dhibaato xoogan kala kulmeen ururka al-shabaab kadibna hadda shacabka soomaaliyeed ku sugan gobolka shabeellada hoose ay garab taagan yihiin ciidamadooda iyo dowladooda waxayna ay ku sheegay in shacabku ay soo sheegeen xoogtaasi oo ay ka way arkeen in ururka al-shabaab deegaanadaasi ay isku uruursanayaan kadibna ciidamada xoogga dalka somaliyed أيّا تقال أفرجها كقضي تيجان كيسكورو سنين وحين هالكاسي كنت لين ميليشياتي كبيرة همبا دون هيجين أي وحي ليان شعب كسوماليتي ولي بع إذا ما دحوك دلك سوماليتي الثاني أنتي أبو بلوظيك عندهم كشعب شعب نبر أقولها إذا ما دحوك دلك سوماليتي قال يعني يجو ولي باللذ كقرب تجعل إذا هل أي اخبار ولي بالجوابه أوركال شعبه أي أسو يعني إذا أي

kcurtay gudaha dalka soomaaliya dagaalka halkaasi iyo weliba en guulaha ay ciidamadaasi gaadheen waxaa ka hadlay yaasin farey oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka horeyna ula soo shaqeeyey dowladii hore maxamed cabdulaahi farmaajo kamid ahaa xubnihii ugu firfircoonaa ee nabad iyo nolol shantii sane ee lasoo dhaafay ayaa gaadhay furimaha hore ee dagaalka isaga iyo weliba mas-uulin kara oo katirsan dowlada federaalk waxa ayna warbixin xoogan ka bixiyeen dagaalka halkaasi kadhacay iyo weliba guulaha ay gaadheen ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo kuwa maawisleyda yaasin farey ayaa sheegay in loo baahan yahay in <Net> lasii gubaadiyo guulaha iyo weliba dagaalka ka dhanka e lagula jiro ururka al-shabaab wuxuu dhinaca kale sheegay in maalmo dhow gacanta gabihamba lagu dhigi doono gobolka shabeelada dhexe qayba ay ka haystaan ururka al-shabaab iyo weliba gobolka hiiraan iyo galguduud wuxuuna xusay in loo baahan yahay in mas-uuliyinta dhammaan ay tagaan furimaha hore ee dagaalka dhiirigelin loo sameeyo ciidamada xoogga iyo weliba kuwa deegaanada ama dib uxoreynta deegaanada ee macwisleyda dhinaca kale ciidamada duufaan iyo ciidamada sirdoonka qaranka nisa ayaa iyagana howlgal xoogan maalmihii ugu dambeeyeba ka wada gudaha gobolka banaadiriyo wliba degmooyin gobolka banaadir kakooban yahatas oo masuuliinkala duwanaka muujiyeen cabashooyin kala duwan oo ay sheegeen in taliya nisa uwado beegsi iyo wliba in hwlgakaas qurshayanku baadigooaooiuwyeeleeyomaliina kusugangudaha magaalada muqdisho howlgalada ciidamaday sameen habeenadi ugu dambeysab ayaa ka dhacaya degmooyina gobolka banaadiriyagooa

masuuliin kaladuaoo kusugan magaaladamuqdisho taliyaha ha-ada sirtok qarankanisa tanntkasoo laabtay magaalada dis casimada dalka etoobia waxaaisasoo taraya howlgalada iyo weliba baaditaanada xooggan ee ciidamada isaga ka amarqaata ay ka wadaan gobolka banaadir taasi oo masuuliintu ay ufasisheen in iyagaa si toosa loo waarsanayo weliba guryahooda lawaarsanayo iyadoo weliba aan ognahay in mas-uuliiinta guryahooda ay yaalaan qoryo markaasay isu ilaaliyaan oo ay iskaga ilaaliyaan cadow walba oo markaas soo weerartaga kle dagal xoogan ayaa ka socda waqooyga magaalada gaalkacayo halkaasi oo ay isku fara saareen maleeshiyaad beeleedyo markaasi isku haystay dhul halkaasi ku yaala maalmihii ugu dambeysay iyo waliba bilihii ugu dambeysay bay dagaalka halkaasi ka socda ayaa salka ku hayay enlahaanshandhuleed oo markaasi ay kala sheeganayaan laba maleeshiyaad oo markaasi ka kala tirsan maamulka galmudug iyo weliba maamulka puntland agagaarka hotel ugule ayana dagaalku ka socdaa waxaana ku dhimatay saddex qof inta la xaqiijiyey saddex kalena waa ku dhaawacmeen oo markaasi ka kala tirsan labada dhinacba dagaalka halkaasi ka socdaa ayaa waxay ku sheegeen dadka degaanka in uu weli sii xoogeysanaya islamarkaana ciidamadii ugu badnaa dhinacyadu ay kusii kala qulqulayaaniyagoo markaasi ay u muuqato xaaladu inay kasii dari karto balse puntland iyo galmudug ayaan weli ka adlin lahanshaha dhuleed ee halkaasi ka jira eeweliba dhulkani oo ka wada tirsanba magaalada gaalkacayo ayaa soona noqonaysay iyadoo weliba wax qursho ah aysan markaasi uga dejinin labada maamul ee dadkaasi kala xukuma agagaarka hotel sugule ayaana xiisadu ay hadda ka taagantahay iyadoo laakiin la xaqiijiyey in deegaanka lagu dagaalaya iyo weliba beelaha halkaasi ku dagaalamaya ay ka kala tirsan yihiin maamulka galmudug iyo weliba maamulka puntland halkaasi oo maamarar badanna ay xiisadoodu soo laalaabatay balse wax qursho ah oo lagu qaboojinaya xiisadaasi laguna soo afjarayo aysan maamuladu aaaaysan ka dajinin dhinaca kaleeto magaalada gaalkacyo ayaa gebi ahaanba ganacsigeeda xidhan goobaha lagu dagaalamay yaagagaarkeeda iyadoo ay dadku ka kala carireen halkaasi isla markaana ay cabsi weyn ka qabaan in weliba dagaalku sii xoogaysto islamarkaana hadda weli ay socoto hubruursigii ugu dambeeyey ee ay doonayaan in mar labaad ay isku gacan saaraan إن عكلا معلمه وجودا بيجيب وحاس السوت إن في الصومال يا أي قرش يسي إن جبي حامبا أي ما كلا جويسو ما ملك كونفور جلبيت يولي بجبل قبل كذا كجدو قيبا كم ذا يا لشجعين لوسو إن لرا عن دانا لرا ما ملك كونفور جلبيت هل كونفور جلبيت من لشجعين إن جبل هل جبل لجتر عيو الله راعينا قبل جبل كابنادر تاسيو قرش تاسيو أفري اللي بعدين كسا وجودا بيجيب برا بالشدة قصدي في الصومال يا أي كلا ذا إن كلا جويسو بس ما ملذا أيام wali la xaqiijinin in ay arintaasi raalli ka noqon doonaan iyo inay dagaal ka xigi doonaan dhinaca kale waxaa ise soo taraya in villa somaaliya ay qorsheysay ahabkii ay cabdicasiis lafta gareen gebi ahaanba xiidada ugu siibi lahayd ay uga saari lahayd meesha iyadoo maalmo ka hor soo dirtay mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalk oo tegay magaalada baydhabo halkaasi oo qalalaaso xoogan ay ka abuureen mas-uuliiintaasi ayaa ciidamada daraawiishta ee maamulka koonfur galbeed ay qaybihii ugu darnaa ay xabsiga u taxaabeen balse baaritaan dheer oo ciidamadu ay sameeyeen waxay ogaadeen in laga soo abaabulay magaalada muqdisho isla markaana ay ka dambeeyeen mas-uuliinta ugu sareeya dowlada federaa kuwaasi oo doonahayey in gebi ahaanba afganbeelagu 哎呦！Hey madaxweyne cabdicasiis laftagareen tan iyo intii uu soo galay madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa isa soo taraysay in cabdicasiis laftagareen iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud xaaladoodu aysan isku fiicneyn taasi oo sabab u ah ayuu cabdicasiis laftagareen heshiis la galay waddanka etoobiya gaar ahaan dowlad deegaanka soomaalida etoobiya kuwaasi oo uu ka dalbaday ciidamo aad u tira badan oo hadda dhadhaqaa xoogan ka wada gobolka bakool inta badanna hadda gacanta kaga dhigay ururka al-shabaab ciidamadaasi iyo weliba saraakiil itoobiyaana oo soo gaalay magaalada baydhabo ayaa dowladda federaalku ay si weyn ugasii xanaaqday qorshaha filla soomaaliya ayaana ah sidsida ugu dhaqsiyaa badan meesha loo dhaafin lahaa cabdicasiis laftergaren shakhsi ka amarqaata xisbiga dammujadiid ama ka tirsanna loo keeni lahaa madaxa ugu sarreeya markaasi maamulka koonfur galbeed balse cabdicasiis laftergaren ayaa arrintaasi ka gaashaantay ciidamadii ugu badnayd oo etoobiyaana ayaana ku sugan gudaha maamulkiisa dhinaca kale ciidamo aad u tira badan ayay u tababareen oo maalin dhawey tababar loogu soo xidhay kuwaasi oo dhadhaqa xoogan ka wada gobolada baaye waliba bakool iyo aa maamuqodobadaasi ayaa daawad yaal barnaamikeeni ugu dambeeyey tan iyo kulanti dambe intaan barnaamika mid kaxiga ka gaaraynan waxaan idinka tegeynaa amaana allah